waad mudantiin in la idin hambalyeeyo sababtoo ah Soomaali baad u hambalyeeyayseen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobnimadoonka waad idin hambalyeeyayna sababtoo ah ma noolaan karno idin kalaantiin laga soo bilaabo 1947 ilaa hadda halgan walba oo dalkan ka dhashay raggu markay cabsadaan haweenka dhiiri geli jiray welina meeshii baa taagantiin waa ku mahadsantiin markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaana idinkaa bixiyo daabkiina iibiya markay dagaalka ka baqaana idinkaa gelin jiray markay colaadda ku nagaadaana idinkaa ka qaban jiray markii laysi imaan waayena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinna horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin sidaas daraaddeed anigoo matalaya ragga soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambalyeeyo idinkana mahad celiyo sidaad ummadda soomaaliyeed u garab taagnaydeen